sida u daabacay jaraa-idka lagu magacaabo yeni zafag ciidamada turkiga ayaa waxay xeradan militari ee dowlada turkiga ay ka hirgelisay deegaanka jazira ee magaalada muqdisho waxa ay ku tababari doontaa ciidamada soomaaliya iyo weliba ciidamo ka socda dalalka afrika oo tobabar militari ku qaadan doona gudaha dalka soomaaliya madaxweynaha wadanka turkiga rajab tayib erdogan iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka turkiga janal hulus akar ayaa la rajaynayaa in ay qayb ay ka noqdaan furitaanka beyskani ciidan oo munaasabad weyn oo furitaan ahi loo sameynayo bisha abril ee sanadkani adhismaha xaruntan ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ku baxday lacag gaaraysa konton milyan oo dolarka mareykanka waxayna awood ay u leedahay in markiiba lagu tababaro shan boqol oo askarisiraywax walba wxayna ka kooban tahay goobo tobabar iskuullo keebo jiiva iyo weliba meelo lagu sameeyo dabriidka iyo weliba goobo caafimaada